xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu walaal xoogan ka muujiyay xaaladda gobolka Sanaag dhinaca Ciise Bari kaasi oo guud ahaan baa muuqda mid ka sii farabaxaya gacan ku haynta Soomaaliland ee dhulkaasi kadib markii baalintii shalaahayd guuta ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliland ee fariisinkoodu ahaa magaalada Baran ay si rasmi ah ugu wareegeen maamulka Puntland barqa jaamac Batoon oo ah fayanka xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu mas'uuliyadda xaaladda Sanaag Bari dusha u saaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadiisa isagoo sidoo kale sheegay in ka xisbi ahaan ay walwal xoogan ka qabaan furfurka dhex jira ciidamada qaranka Soomaaliland. Calanka tooxidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qaranimada Soomaaliland ilaa yoomin hada waa markii koowaad ee taariikhda Soomaaliland ay gasho in dhulka la dhigo. Dhaliisheeda iyo ceebteeda ciddu korka ka saaran yahay u cidda hadba maanta talada dalka haysa uu kow ka yahay madaxweynuhu uu laba ka yahay cidda amniga qaabilsano wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland. Waxa shalay toola dhacday magaalada Baran bartankeeda guutada 117 oo guuto aad miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xeradoodu iyagoo jooga ciidda soo weeraray ayna jirin, awood kaloo bannaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin, si iyagu ay laabtooda uga soo gooday ay ugu biireen dowladda Puntland ay ugu biireen. Afartaa dhacdo iyo kuwo kaloo soo socdaba oo la daawanaya. Cabsi xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay Sanaag Bari galbatay in gobollo kaloo Soomaaliland ay socon doonaan. Ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hoggaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hoggaamin xoolo urur soo timid. 2024 baan ku celinay, laakiin lanaba dhegaysanayo inayna damqayso dhiilada maalin kasta joogta ee dhaawacaya dhimashada ah, inayna damqayso furfurka ciidamada qalabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku yimid ee aan la danaynin, inayna damqayso tabashadooda aan la dhegaysanayn, inayna damqayso kuraasta ama xilalka qaranka iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya inay afraad khaasi isku koobtay oo dheeligii saamiga xukuumaddu u dhinac u janjareen inay damqayso. Dhanka kale, afhayeenka xisbiga wadani waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliland iyo kuwa gobolka Sanaag Bari oo ugu baaqay in madaxweyne Biixi oo shacabku tagi doono balse aanay shacabka Soomaaliland kale tagi doonin una samraan waqtiga kooban ee uu haray madaxweynadkiisa. Waxaanu yidhi Muuse Biixi uu tagaya waa hubaal ayaan la kala tegin. Waxaan u sheegaynaa Sanaag Bari bulshadeeda iyo bulshada kale Soomaalilandba inay xisbi ahaan mudnaanteeda koowaad tahay isku haynta dalka iyo dadka, inaanu diyaar u nahay tabasho kasta oo gobollada Bari ka jirta inaanu xalinno insha allahu markaanu kursiga nimana hadii ilaahay subxaanahu wa tacaala nawaafajiyo. Sanaag Bari iyo bulshadeeda waxaan leenahay saldanad guuna baa tihiin, Soomaaliland taariikhdiidaad ku suntan tihiin, dakharada iyo nabarada iyo waxa qalbigiina xanxantaynaya ee idinka imanaya nidaamkan kulmiye fashilmay laba sano ku fashilmay ee tegi doona yaanu idindamqi ee Soomaalilandtii aad qurxinayseen ha ka socdaalina ee jooga baanu leen. Nidaamkan jirana ha loo diyaar garoobo sidii gacan buu ku yimiday gacan aynu meesha ugaga qaadi lahayn oo cod xor iyo xalaala aynu ugu bedeli lahayn biidni illahi baari. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Gobolka Sanaag oo intiisa badan ay ku muransan yihiin Soomaaliland iyo Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay u muuqda mid guud ahaanba ka sii farabaxaya gacan ku haynta Soomaaliland, iyadoo tan iyo intii madaxweyne Biixi xilka dalka la wareegay ay intiisa badan gacan ku haynta gobolka Sanaag Bari ay la wareegeen maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, wararka horyaal, Hargeysa.